هل كلا يغبيريو هلب كي انك صغوي هرمود كي نفطي ديو هل كان دوني كصغلي هويا ذي معاني اذانكو هنوين هاي هذا قبارت كي هويا هل ييمان تون هاي هردن كي ذنالوشيو هل استيو ديباتا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعلى السلام عليكم خالق سر الدوائر سيتين في عنتين مالي وانا سنة عدي رجينا دور وانا سنة عدي لا هاي ما تعصونا وريك يباشا المالمي قدام بي اسكول لذا فصحة ما دام اسكول لذا انه قربنا ما نتواسو وريك يعني ايدي كبو باشا لا هذي نام يشا وحكو تيار سنة دور شو ارند دبتاي برسو حاسكور كمرسن وحاوي شكولاتو هاوما لاني دبتاي رند توبرا اصعدم فاتي مرنا كبتو مرنا توسسو مرنا قلو so mabaadeen soo marka waagaas dugsi school waxa guri oo dhaxfarn cunta karis ah ee qudaarteena casharideena doorashadeena waxaan aanad diyaarsanaysa ujeedinba soo dadka waxa dhaayanta badan ilmaha qurbaha joogo shaaxata ma kale yaqaanan ilmaha qurbaha ku dhasho wax ma sameeyaa qaada waxaan rabaa in aan hadalkaas aan jabinno arabna anaga ma fahanteen oo waxa ku dhahay ee cuntada kasoo tuurto doorashada kasoo tuurto bariis kasoo tuurto oo taba baro ma fahanteen sidaa marka waxaas dhawaa saaxiibey marka leey mar saddexaad ma tahay socona baashaal iyo wareeg aan shimbirheyga saas daraadeed maadaama iskooladii iyo waxbarashadii loo noqon rabo fasax naga dhamaan rabo gaagaabkana ka ballan qaada inaan waqti qurux badan soo wada qaadan doono maalmaha u dambeeya fasaxa insha Allah maalintii maanta ku soo aado Ilaahay ku toosiyay soo marka waxaad la idinkana qalb furi ku soo dhawaada hadii aad channel ku cusub tahay subscribe iska saar like ta iska saar waa free channelka rajaa ka leeyahay waa iga saaxateen bariyahan like ta iyo share ta iyo subscribe ta iyo wax walba shamsa laygu qaado waa isoo raanaysa ujeedeen baba duhur soo baxna qorax qorax yara jirto maadaama casariyeen waxaan soo qaadan waqti badan inaan soo wada qaadan rabna soo marka waxa ka sa biyeen hatta wadana meesh a usocon waa meel caag biyaha 90 cent laga daayay ama 80 cent laga daa 5 euro laga daa ma faati anigana waa diiday in laga faa'iideysto waa diiday biyeega cad cabitaankeyga doorashadeeda buskudkeyga kafeeygeyga waxa ku dhahay ilmaha fruit fruitkood waxa dhan waa soo qaatay ma faanti hal euro in ay iga faa'iideen waa diiday aniga ma fahmiisa marka waxa ka sawiraa ku daalin bajajteen waxa soo tagnay sababtoo ah maadaama gaagaabaysha waqti dheer aan la soo qaato arabo meeshan waxa waa xoga stress waxa stress maaragtay backinga stress ah laba saac soo saara waxa ka soo urta marab inaa stress dhan aan ka sii jeesto marab waxa rabaa inaa waqti qurux badan aniga ayaga soo wada qaadano maadaama waxbarashadii kala oradkii kala faneenki iyo iskooladii loo noqonaayo waa ina fasaxaan waxa ku dhahay hal baashaal oo xasuus ee aan ka sameeyaa ku dhahay kadibna waa kana meeshii waxa soo degnay tareenka soo degnata oo wiishka soo raacna kora soo baxnay meeshii aarabna waatana waa imaan xogaa yar oo socayna kadibna meeshii waatana waa joogna waa meel weyn oo kale iska arag oo ciyaare wax walba ay yaalan ciyaarka wax walba ee furka dhax arki karaan lagu dhax wareegi karo lagu dhax baashaali karo saa u jeedi maanta qoraxa jirta balsa waxaa su'aal ka taagan da qoraxda jirta ma qorax run aha mise qorax bay beere qoraxdaas hal xabba kama jiro dabaysha jirto qabowga jiro ilaahay bisa loo sheegaa wallahi billaah waa ku soo qaldamay xataa maanta ma faahantay waxaa ku dhacay sidaa qoraxda banaanka ka arkay daaqadan ka arkay way soo qayaantay ma faahantay waxaa sidaa qoraxa jirta laakiin marka banaanka soo baa waxa la kulmay dharxii culculus soo qaadan lahaad asaas u ogaalnaa islaam ma faahantay marka waa ka sawiraad ku daalinin waa kana meesha waa soo galnay sheekada ugu horeysa aan bilaabnay waxa way baabuurada shimbir kala meeshan ugu imaanay soo marka meesha maxamed wuxuu taagan yahay hooyo laba laba iskuula koreen gabdhahan aniga kaliye waa inaan mar labaad aniga aan ku darsada maadaama ayaga laba laba mar ay koreen meesha waxa ku dhahay macallimiin ay ku noqdeen gaagaabiyaasheed waxa ku dhahay la yaraantooda ilaa hadda keenayay waxa ku dhahay way la qabsadeen ka anoo inay baabuur caadi wadaan camal maxamed asaga hal gacan lagu wada asagoo shaarba salaaxan ay wadanaa ma faati waliba hadda maahan dad badan ma joogaan markay dadka badan joogaan meeshan ay buuxsanto baala waa isku dhufanaa baaqdhee digdhee joogdhee waa isku dhufanaa ma faati saas daraadeed markaa waa kaasa meeshan ay ka bilaabeen gawaaridaani koreen cabaara meesha ay ku baashaalayaan maxamed mar labaad uu sameyn doonaa asagane uu ka helay kadibne waa ka sii tagi doonaa meel kale oo badan
سي ادي دونا ميشا ويوين تهي وحيا بضرك لدوين ايالو سي دوك لا انا عيار كرتد بس حتى ما اهان دال حيسا لسكا قيمة دا والو اشبت سي قرايا معنا والو سسعودا عنك وضا مفادين مرك واكاني محمد ماشا انا كدا حوايو كدا قطر ميهيو واوري وتاقين فاد واوري قطراته محمد وصفي عنا وضعيي مركوا كرا وريا بكده المشي ويت وحياة بضنا يا لكن المها ضاق ذي لا يا ما فهمت وح الربان عيارة قرقد مرة بقى إنك كرهت كانوا كلام مرة بقى مدة كانوا كريم أنا عيارة اللي كره وحكو حرنت دا يدر صو نينك مش إسكال حتى طلع على عنق هذا قرص وتريد إنه كرو الربا هذا مسؤول كي يحسو جارو ما فهمتين صو مركوا كاسا رندو وح مش أكو عرت أيجد أي أوجد المي يقولي قد أيج أو ما أركن ما فهمتين dad kan oo bini'aadan caadi ah umri sida ku dhaawey la yaab mata mar dharkay ka tumay mar mar ay qabna ku ciyaarayaan baadheen maxamed dushuu ka koraya marka waa kara meshaan iyo bashaal meshaan sawir badan ayaa la sawirada kulay dadka wadanka iska la micnay kala jeedaan ma garnaa micnay kala jeedaan wax unbay u sababeen u sameeyaan kadibna waxa u maleysa dad caadi qof caay umrasa waa bir ay ka sameeyeen ka war sawiro subhanallah aadi maxamed waa kana dushuu ka koraya madaxu uga baxay waxaan dhahay anasaas ku ma qaadi karay aboo ma faanti ayayna ma arkin awoona ma arkin ilmeyga marka ayay awoy ka dhigan oo yirmiya ninkan badiila madax looga dhuftay kulaha dhiig ka daadanaya samac kursigiisa wada dhiig waa ma faanti kullay qisay kala jeedaan waxbay kala jeedaan waagi oo ma arkay waagi la istidil jirmiya magacaas inaa soo sheegay marabiya waagaas may ka soo qaateen ma garnaa kullay sababay meesha u sameysteen sawiradan dadku iska imaadaan way iska daawadaan way iska sawirtaan ma faanti qaybtan kala imaanay wariyadi ku daalinin meesha waxa kureyna faras faraskan miskiinka anagtaan waxa ku dhawaa saaca saaxala aboo madalantay randawa kana waal saare maxamed mid kala asagan la saari doona faraskan mubaarak maanta dhan u jiif hadda marka meesha faraska imaano soo kacay waxa damca in aanay asaga isla korna u diida ninka wuxuu raa asaga kaliisan ku saara cunuga ee dib marku ninki kaal dhay mubaarak waa qaraacmayba ilmahaana markay hurdada ka soo kacaan waxa way dabeecad xumo ma faanteen ajirto ma faanteen marku xaslay abuu iska daa oday iska dhaaf in aan la koraarabay u diiday in aad kartina u diiday waxa ku dhaa iska daa ku dhaa randi maxamed iska koreen marka waa kaasa maanta baashaal loo ma yara inta kala oradka aanu bilaabanin waqti qurux badan soo wada qaadanay waa soo wada baashaalnay ma faantay sawir xusuus soo wada qaadanay soo maadaama kala oradkii iyo waxbarashadii iyo kala faniinkii iyo kala haadkii kala haadka noblaa rabo waxa la bini aadaga jannada diila gali xataa ku celcelisay rabaan anaga fasaxa nooma roono oo maxay tahay oradka nooma rooro marka oradka ku jirno waxa leena alla meedin fasaxaan marka fasaxa ku jirno waxa leena aajista ilaa dad orad iyo qarra ma la qabsadaana moogtiin dad orad iyo juhdi la qabsadaana haddana oradka u xiseena marka fasax soo galno mo oogi kulli aniga saas ah inta ila midan ku ma tagi soo gal marka oradka iyo shaqada ay ka boodato daash inta ka qab xaalada fasax ma lagu siiyo marka maxay tahay fasax bilaawdin waxa lagu leeyahay waxa isleeda ya qay oradka u xiisa iyo dibka iyo rafaadka u xiisa marka bini'aadana meel nooroon malahan jannada dina la gali hatta ku celcelisa rabna ilaahay noo naxariisto ilaahay noo fududo ilaahay la garab galo meeshaana u dambeysa soo kornay meeshaan cunu kasta magori karo cunmahaas hor in kugu sheegay ciyaarta meeshaan yaalo oo dhan meelaha la korkoro oo dhan waxay ku xiran tahay age macnaha da'da ku xiran tahay ilmaha maxamed marka labaad uu koray waa marka ka horaysa magori jirin hadana bismillaah ma sha Allah uu istaaga birtan waa isku wareeriya qof kasta ma istaagi karo qof ma taa istaagi karo ma faahant aniga marmara kaliye meeshaan soo aada si aan u barto istaaga ma faahant waa keenay had xooga soo markii laakiin waa cabsada xoog al isku wareerna xoog al ma tag laga keenaa ma faahant saasta waxa la rabaa adoo lagu wareejinay birta ay wareeyaneysa waxa la rabaa in aan istaagti hadaba la ruuxay ma jeedaa way gilgilaysa ayaga dhan markaas ayaga dhan waa la gilgila sidoo kale ma la istaagi karo laakiin waxa rabtaa barasho in aan markasta kortid oo aabaratid soo markaa waa kana ilmaha ayuu iska madax fudud yihiin rinda waa kana xogaa marka istaagtaba cabaar itaynaato xogaa fadhiisan laakiin maxamed mashaallah naftirkiisa marka ugu horeeyay marka labaad maadaama ay tahay hadana mashaallah qof marka labaad ah amal uma eko waxa uma la saqof kor jiray marka waa ka saa birtan kadib maadaama qoraxda isoo madoobaanayso inshaallah meesha haday koraan buu waa baxayna maanta waa baashaalay waqti nagu filan waa qaadanay maxay tahay ilaahay hanoo fududay inta aniga amal ah hooyo ah oo maare
maartay kursiga ku jirto juhdi ku jiro dagaal ku jiro meesha waxaan ku dhahay wax yaa halkeed ogya joogo ilaahay ha noo fududeeyo ilaahay ha la garab galo nafaante waa kana waa soo masha allah anagu faraxsan oo habiye guriga soo noqonay ninkii waariga uu soo daalay soo inkastoo maanturkan u jiifay waa hurda heeso casha gurigan taga casha u sameeyna kadibna waa seexina ha tareen gurigana geelnahay u socona suru dhawaada asxaabey billahi aleekum general kada ku cusubta subscribe ka saar qaybta like tan iga dhis sidoo kale qara abiir rajeyna video yashida ka saaxateen bariyahan like ta وبنو السلام عليكم.